madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wufdigi ballaarnay uu hoggaaminayay ee ku sugnaa dalka Itoobiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi mudane Xayle Maryam Dissaliin kulanka madaxweynaha ayaa waxa ku weelnayay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi xubna ka tirsan golihiisa wasiirada kulankaasi oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbixin iyo tafaasiil dheer ka siiyay kulankaasi madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdillaahi Saxaridi Cadaani. Sidaan u sheegnay danaha labada dalbaan ka wada hadalay xagga amniga iyo xagga kaleba xagga warqabsiga wada xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo amniga mid walba si wanaagsan u isu fahannay. Si qurux badan buu u dhacay almost laba saacadood ba ay Prime Ministerkii madaxweynuhu wada hadlayeen iyo tiimkii la socday. Waxaa laga wadahadlay arrimo fara badan oo nabadgelyadu ka mid tahay sidii labada dhaqaalaha labada dalba waxaan ku dhahday loo kobcin lahaa gaar ahaan dhinaca Soomaaliland. Waxaa laga wada hadlay sidii baa mushtarka loo xoojin lahaa. Run ahaanti wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa oo labada dalba ay isku afkarteen. Waxyaa badanna uu madaxweynuhu aad iyo aad buu sii xoogeysanayaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta waa waxaan doonayaa ka marka ugu horeysa inaan uga mahad celiyo Prime Ministerka iyo dowladdiisa sidii wanaagsaneed ee noo qaabileen. Intii aanu joognay aanu la kulanay Prime Ministerka waxaan kala hadalay amuro badan oo ku saabsan sidii aanu u xoojin lahayn xiriirka naga dhexeeya dhinac walba, haddeeta dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nabadgelyada. Intaba labadooda mas-uuliyad baa naga saaran sidii loogu soo dabaali lahaa gobolkan xasilooni loona heli lahaa.